baarlamaanka 12-aad ee Soomaaliya ayaa iminka gabagabo ku dhow. Madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa malafka doorashada u maamulay sida ay jecel yihiin, gaar ahaanna soo xulitaanka xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare oo labadaba si isku mid ay u maamuleen. Qayladhaan xooggan ayaa ka timid hannaanka maaraynta kuraasta. Doorashadii ugu xumayd uguna waqtiga dheereed ee ka dhacda Soomaaliya ayaa durba lagu calaamadiyey doorashada dadban ee sanadkan. Inta badan, madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay kuraasta golaha shacabka keeneen xubna iyaga daacad u noqon karaa, sida ay aaminsan yihiin. Si weyn ayaa hadda la isku weydiinayaa, xubnaha la soo saaray daacad ma u noqon doonaan madaxweyne goboleedka soo xulay, sidaasoo kalena ma u abaalcelin doonaan dharaarta sanduuqa doorashada? Waa su'aalaha waaweyn ee si weyn dadka Soomaalidu ay ugu foogan yihiin. Marka aynu dib u celinno maskaxdeenna, inana doorashadii dadbanayd ee ugu dambeysay Soomaaliya ka dhacday 2016-kii eedo fara badan ayay qaadeen madaxda dowlad goboleedyada. Dhammaan madaxda dowlad goboleedyada xubnaha ay soo xuleen waxa ay u soo xuleen saaxiibadooda siyaasadda ee loolanka doorashada ku jiray, iyo weliba sidoo kale isla laftirkooda oo lahaa han siyaasadeed si ay kuraasta u sii xajistaan marka ay timaado natiijada doorashada. Laakiin sanduuqa doorashada bishii Febraayo 8-deedii 2017-kii natiijo wanaagsan ma aysan dhadhamin madaxda dowlad goboleedyada ee xilligaasi jihaynaya doorashada. Qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee loo soo galay eedaha badan ayaa ugu dambeyn go'aamiyay inay karkaarka weydaariyaan saaxiibadoodii siyaasadeed ee soo dhisay ama soo saaray. Waana tusaalaha nool ee maanta hor yaalla baarlamaanka 12-aad ee Jamhuuriyadda Federaaliga ee Soomaaliya, oo xubnaha hadda imaanaya ay noqonayaan kuwa ku soo baxay eedihii ugu faraha badnaa ee ay soo galaan madaxda dowlad goboleedyada. Dhammaan xubnihii kala duwanaa ee weelaya ama maamulay doorashadii dadbanayd ee 2016-kii ilaa iyo hadda waxaa ka jooga xukunka siyaasadda Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, isaguna weli guusoore iyo baraara ma haysto. Sababtuna waa cid kasta oo timaada fiila Soomaaliya oo u arko caqabad isaga saameyn ku yeelan doonta bacdal doorasho. Marka la akhriyo malabka 2016, hannaanka loo maareeyo 2022 la barbar dhigo ilaa 2022, waxaa muuqanaysa in natiijadu ay noqon doonto isla tii 2017-kii lasoo arkay. Hadda madaxda dowlad goboleedyadu dhammaan saaxiibadooda kala duwan ee ay soo saareen waxay dib ugu yaareen caasimadaha dowlad goboleedyada si ay u siiyaan duruus siyaasadeed iyo rabitaankooda ku wajahan tubta doorashada. Durba dadka falanqeynaya arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa leh dowlad goboleedyadu waxa ay doonayaan sidii ay isku badbaadin lahaayeen, qaarkooda musharaxiinta ahna ee doonaya kursiga fiila Soomaaliyana yoolkoodu waa inay abaal ka helaan xubnaha ay soo xusheen. Laakiin labada dhinacba lama haya natiijo rasmiya oo dammaanad qaadaysa inay daacad u noqon doonaan dharaarta doorashada nagu soo wajahan ee madaxtinimada Soomaaliya ayaa jaan goyn doonta mar kale in xubno la soo xulay lagu noqon karo cidda badbaadisa arrimaha siyaasadda ee Soomaaliya. Madaxda dowlad goboleedyadu waxa ay dhammaantood la fil noqon doonaan natiijada doorashada, taasoo cimri dherarkoodu uu ku xiran yahay hadba cidda timaada fiila Soomaaliya. Ma jeceshahay inaad barato Qur'aanka Kariimka ah iyo culuumta shareecada? Ugu kaalay markaska Nureyn Online oo baro adigoo gurigaaga jooga Qur'aanka, Higaada iyo culuumta kale Islaamka. Wixii faahfaahin kale celin nambarada shaashada kaaga muuqda.